waxaa maanta laga daahfuray magaalada Buu-Hoodle xarunta xisbiga nabad iyo nolol ay hoggaaminayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga nabad iyo nolol ka furay magaalada Buu-Hoodle. Xaruntan ayaa noqonaysa xaruntii ugu horreysay ee laga furo dhammaan gobollada. Maanta dhalinyaradii taageeradiibna miisaanleed aad ka muujiyeen hal iddo xafiis kunaga jireen waan hambalyeyna iyo degaaginayna haddaan lahay madal mistiisa Soomaaliya. Waxaan doonayaa oo aan halkan aan ugu baaqayaa bulshada gobolada iyo shanta gobol inay ku soo xilaan oo ku soo toosaan in ay xasaanadoodii iyo xuquuqdoodii maanta ay xafiiskan dalabka dhalinyarada ama xafiiskan nabad iyo nolol xaruntiisa Buu-Hoodle ee gobolada Waqooyi iyo xafiiska Northern States of Somalia ay xil weyn iska saari doonaan. Isla markaana waxaan ku bishaareynayaa sidii qorshuhu yahay in xildhibaanada shanta gobol ee Waqooyi halka ay wana wafeedka ay kaga qayb qaadanayaan ay doorashada ka qabsanaysa ay Buu-Hoodle tahay. Xisbigaasaan ka warramayaa xisbigu waa xisbiga ka soo jeedaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed iyo waxaana ka gudoomiye mahdi guule oo ku yimid run ahaantii rabitaanka shacabka oo aad aragteen maanta dhalinyarada u soo baxday. Xafiiskan wuxuu ka turjumayaa shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisa. Run ahaantii waa xafiis aan ku imaan jujub, waa xafiis aan ku imaan jeclaysi iyo 4.5 tonna, waa xafiis ku yimid saan hore noo sheegay rabitaan shacab. Aad maanta aragtaan dad dhalinyarada intaaleed oo u taagan cadceeda si ay nabad iyo nolol u soo dhaweeyaan ayay ka jari doonaa xafiiskii nabad iyo nolol. Oo run ahaantii aad aragtaan oo ay ku soo celisan dowladda nabad iyo nolol intay xilka haysay waxyaalaha farbeelo ay qabatay oo aan maanta la hami gelin karaa inaan maanta aan xil dowladal aan u doonno caasimada dalka. Waxaa ka mid ah waxaad aragtaan in dhalinyaradii codeyniso oo hal qof hal cod lagu soo celiyey, taasina waa waxaan la heli karaan alxamdulilah rabbil caalamiin. Guul nabad iyo nolol ha noolaato. Xargi baanu ka jarnaa maanta insha allahu tacaala, xargi baanu ka jarnaa. Haddaan lahay bulshada ama dhalinyarada ku nool gobolka Cayn gaar ahaan Buu-Hoodle waa taageerana nabadii nolol aad iyo aad u taageerana. Aan ka mid ah dhalinyarada gobolada Waqooyi gaar ahaan waxaa maanta aad ugu faraxsanahay waxa la yiraahdo aanu xadhigga ka jarnay xisbigii nabad iyo nolol. Aad baan ugu faraxsanahay. Abdikhaliq Cabdirasaaq Jaamac, Abdikhaliq Wadani, wararka Universal, Buu-Hoodle.